السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة وناكسن، جمعة مبارك دمان أصحابتي شرفت له. انت انا فيديو غانا بلاوين وحن جعلي سينا نذين لوداو أبايدين ولاشن ويوتيوب كوك عصب وحالتها أبح لايف ستايل. إن شاء الله صوب بخض أبايو يديري كلية سو دوية ما شاء الله. ان سبسكرايب ك سبسكرايب أصار لايك أصار كومنت يرو ديري كليني وغديب ما شاء الله. أبايو شانل كيد واحد كهليسان فيديو آد وتربضن ما شاء الله. فيديو لسو قرحي لقصو شقي فيديو ما شاء الله. أي وقت أي جلسي ويجعلاتي إني إذن لو ذاكتو عنتوين نوع والبايات كهليسان ما شاء الله. عبيتانو والبايات كهليسان قبو وكلالبو فيديو ده حتى ما شاء الله تاركيسان أبايا أيضا إسكال أيضا يا صوتي يا رسطي. إن شاء الله سعبتك فائدي استسو دوي أبايو. waxaa kaloo channelkeeda aad ka helaysaan nadaafada guri hagaajinta qurxinta maasha allah. abaayo channelkeeda lagama sheekeyn karo, waa channel dhammaystiran. iisoo booqd abaayo, soo dhaweeya, dhiirigelin weyn ayay u baahan tahay abaayadeena maasha allah. waxay kaloo aad ay ugu sareysaa ay soo geliso aan aad uga helay maasha allah maskiyaal, waxyaaba dabiici oo jirka u fiican, waxyaaba dabiici oo yacni maxay ahayd jirka lagu cadayn karo lagu qurxin karo. intaasi inka badan ayaad ka helaysaan abaayo videogeeda. soo booqda fadlan, subscribe, like and share asxaabtiina la wadaaga. abaayo maasha allah ayadan waxaan leeyahay tii hore u socota ilaah kaa dhigo. maasha allah video qurxan oo maasha allah icajibiyey ayaa channelkaada ku jiro. intaas iyo hore usii soco dadaalka hadda gelisa ii ka badan. asxaabta idinkana soo booqda, linkigeeda insha allah hoos ayaan soo dhigayaa. kala socda abaayo ubax ubax lifestyle, halkaas kala socda. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيدا شرفت لو عن جعل هاي كسود وهذا جانل كيغا مونو هوم وآني ومونا أحل قديقة داوانا يسانة ومونوس هوم ما شاء الله ما توحان إذن سو دياري فيديو وكسابسا سيدا أن أهجاجيو قانا دراشين كأن ديكتو سان أهجاجيو أن أمنا دام صدو أيان جعل يستينان إذن لوداو قانا تساد أرقتان ألابت دون واقوال سارة وان ترتري waxaan rabaa inaan isticmaalo maradaas yar ayaan rabaa inaan isticmaalo. maradaasi maasha allah wasaq wax dhinkaama gaarayo, hadduu kaa halaabana waa iska fiiqaysaa, mid cusub ayaad ku dhegsan kartaa. marka bacdaasi sharooto dhan ma lahan, marka geedkan ayaa sharooto uga dhiga. geedkan waxaad ka heli kartaan meel allaale oo alaabta iskuulka lagu gado ayaad ka helaysaan. waa sida xanja camal, aad ayuu u jiijiitamayaa, waxaa loogu talagalay warqadaha maasha allah interviewda lagu dhejiyo, mana kaa xoqayo mana la dareemayo. marka geedkani ayaan ku dhejin doonaa ila socda asxaabta insha allah. laba kalar ayuu leeyahay saad aragteenbo. horey hata kalarka saaran waa gergerey mashqadaani waay saad arkaysaan. gadaal haddii loo dawigidiyana waa cad. kawarta kalarkan ayaan ku dheji, haddana mii cajibinin, cad ayaan u bedelay. marka hadhow videoga dhammaadkiisa cad ayaa saaran. waan kusoo celin waayo mashquul na waa ahaay. marka asxaabta waa idinka raali gelinayaa, laakiin sida hadda aan sameeyey ayaan sameeyey, waan gidi yeelay bacdaani keliya ayaan gidiyey maadaama aan rabay qaybta cadka inuu iisoo kormaro. marka afarta gees ayaan ugu dhejinayaa sharootadan. hadhow adeegeenii iyo waxaas ayaan gudagaleyna asxaabta. haddii walaal nagu cusub tahay fadlan subscribe, like and share. haddii horeed nagu joogtana insha allah comment iyo like igu dadaal. dhammaantiin waad mahadsantihiin. walaalayaal cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa insha allah. channelkan waa channelkiina, waxaana rajaynayaa inaad iga faa'iidaan insha allah biidnillaahi kariim. videoga ayaan hadda bilaabanaynaa. maasha allah, hadda marka halkan waxaan kusoo diyaarsaday dhalooyinkan ugu talagalay waan isticmaali doono. marka dhalooyinkan waa kala size aad aragtaan, kuwan ayaa ugu yaryar oo haddaan idin tusinayo, kuwa dhexdhexaad iyo kuwa waaweyn ayaa jira. marka dhalooyinkani waxaan jeclahay maasha allah inay isku ekaadaan. wax dhaloo dhanna aad ayaan u jeclahay, qurux ayay noqonaysaa markii cuntada lagu shubo, yacni way ka dhex muuqanaysaa. meelo badan ayaa lagu gadaa oo aad ka heli kartaan. abiga ayaan hadda dhalooyinkani kasoo gaday oo soo raqiisay isbuucii lasoo dhaafayay. ikea waad ka heli kartaan, dukaan allaale oo adeega cuntadii waxaas loogu talagalay waad ka helaysaan insha allah. asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad videogan ka faa'iidaysateen. dhalooyin badanna ayaan isticmaali doonaa, kuwan hadda kuwa yar le waaye, laakiin kuwa kaleetan insha allah hadhow waad arki doontaan markii aan diyaariyey kulli cuntooyinkii wixii dhan aan kusoo shubtay. maasha allah aadna quruxna way noqonaysaa, asturaadna way noqonaysaa. cunto qaawan iyo waxaas runtii aniga ma jeceli, ama bacdii markii aan furo kalaa laga yaabaa wax inay soo hareen. yacni waxaan jeclaa maasha allah inaan asturo oo meel aan ku daboolo.
marka inshaalla asxaabta waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen fiidiyogan. Haddii fiidiyogan aad uu ku cajibiyey ama fiidiyodeeda kale, fadlan subscribe, like and share. Inshaalla sii daawada fiidiyoga iyo siday natiijadu kusoo baxday. Masha Allah, waan soo dhameeyey alaabtii oo dhan. Hadda waa kuwana waan soo asturay, meel ayaan ku wada xiray kulligooda. Caafimaadka runta Masha Allah waxa ugu wanaagsan. Alaabta marka ay daboolan tahay muddo dheerna way ku haynaysaa, caafimaad ahaana sidaas ayaa fiican, quruxna way tahay Masha Allah. Gurigaada marka la imaado alaabtii ay ku hagaajisan tahay, nafsadaadana way ku qancaysaa, dadka ku imaadana Masha Allah way ku qancayaan. Warqadan madow ayaan jeclahay inaan ku wada dhejiyo dhalooyinka, kadibna maxayd magaca ayaa loo wada qorayaa. Marka asxaabta Masha Allah, sidan ayaa hawsha noogu socotaa. Weli hawl ayaa inoo dhiman, ila socda. Warqadani madow ayaan u isticmaali doonaa in aan ku wada dhejiyo dhalo walbo. Hadhowna waxaa lagu dulqorayaa cuntadii ku jirtay. Jeesta ayaa loo isticmaalaa, jeesta ayaa lagu dulqorayaa. Hadhow haddii wixii ay kaa dhammaadaan mise adeeg kale aad ku shubitid, jeestadii waa iska tirtiray, mid cusub ayaad ku qoraysaa. Aad ayay u fudud yihiin, waana easy, shaqo badanna ma ahan Masha Allah. Gabar walaashi ayaa ila joogto, anigana waa ugu dhadhijinaya, ayadana insha allah shaqada ayay ila buugsiinaysaa. Magacyadii ayay igu sii qoraysaa. Insha allah ila socda asxaabta, mar dhow hawsha way inoo dhamaarataa. Thank you.
ما شاء الله ولاله وان سو دميي قانتي واكنا سيدان ايه كسو بحدي واح والبو على اركيا مغا عيا لو يالي دلوين ايا لغو استوري ما شاء الله واح سيدان كفي عن ملهن عافي ما دهان دقال اهان سيدان ايا كوفي عن وحيا وبدن ايا جرو لسكسو كده بالوالبو ايا غون لمحيد يعني اللي حساب تامين او قانتي اللي فيرنين محائية لمحائية مقنوان لسكسو كده يالي مركب ما شاء الله اصحابتها هدي ادبرتان سيد واح لو نظاميو دقال هذا ما شاء الله وكردية اسبدل بدن واد كدري ميسا ان شاء الله اصحابتي دي فيديو غنا يا جعلستين ان يدين لو داغو فيديو كليتن ان شاء الله وان صوضا قاندوين كلا سيدان وهجاجيو موغانينا مرول بان واد مهسنتهين سيد وناكسنا يعني الى صحوتان سيد وناكسنات ايدي ركليسان سيد ما شاء الله وناكسن ويعني فيديو دي ادو داوتان مر والبو أبالا يعني إذن كهيا وأنا إذن كمهدي ألينيا سيد وناك سنة دي لسعوتان أين فيديو جيني وكنا ما شاء الله إنتنا يا كسو كبقبين يا مانتا هدي فكرة ذا كلو آت قبتين أما أدفيسيني سيد وحيابا كلينا سو قليو فضلا هوس كوميتي غريب إن شاء الله محاسكو دايا إنا ريدين روميو أو مر والبا أنا إذن كفرحيو سيمر والبا إذن كادي كفرحسان جزاك الله خير جمع مبارك جمع وناكسن إن شاء الله إلا فيديو كلامك كل منه وحاجة إذن كتغي بشبش إيه برواقه يحافي معاد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.